kusoo dhawaada warka subaxnimo sida medium fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarka meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaadaha qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog sambololoshe oo beelaha wii u diray baaq la xiriira ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doono taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka soomaaliyeed ayaa beelweynta hiraab ugu baaqay inay ka tanaasulaan xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya maadaama uu caraf beelay sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina ay xilka madaxtinimada ay isku taagaan oo keliya sambololoshe ayaa ka hadlayay casumaad ay beelaha wiye qado ugu sameynayeen labada madaxweyne ee jubbaland iyo puntland kuwaasi oo ku sugnaa muqdisho si xal loogu gaaro xaaladda kala guurka ay waddanka iyo heshiis laga gaaro nooca doorashada uu dalka galayo sambololoshe oo goobta ka hadlayay wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii waa caraf beelay ee hala iska dhaafo hiraabow sidoo kale wuxuu madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland ugu baaqay inaysan gogosha dhuusamo reeb iloobin heshiiskana ha lagu gaaro xamar balse waa inay wax walba ku soo xiraan caasimadda galmudug ayuu yidhi master sambololoshe oo ka mid ahay xubnaha ugu firfircoon mucaaradka uguna hadal helid og wuxuu dardaarmay in la xushmeeyo gogoshii uu dhigay axmed cabdi gaari qoorqoor ee dhuusamo reeb hotel durbin ayay munaasabadda ka socotay waxaana ku sugnaa madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray sida cali mahdi maxamed iyo xasan sheikh maxamuud sidoo kale golayaasha labada aqal ee federaalka soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa halkaasi ku sugnaay si kastaba ha ahaatee axmed madoobe iyo dani ayaa dardaaran xoogan halkaasi lagu siiyey islamarkaasina la sheegay inaysan xamar ka tegin inta xal laga gaarayo doorashada taasina lagu go'aamiyo xilliga ay dhacayso dhinaca kale dowladda soomaaliya oo ka hor timid liis sumcad xumo ahi oo ay safka hore kaga gashay dowladda federaalk soomaaliya ayaa markii u horeysay iska fogeysay liiska musuq maasuq oo sanado badan ay difaacanaysay kaalmaha hore ee waxa isdabamarinta ama musuq maasuqa xoogan ee dunida xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dr suleymaan maxamed maxamuud ayaa sheegay inaysan sax ahayn in dowladda soomaaliya ay sanad kasta kaalmaha hore ugu jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka xeer ilaaliyaha ayaa ku doodayay in dowladdu ay sanadkani samaysay la dagaalankii ugu xoogganaa abid ee dhinaca musuq maasuqa ee gaar ahaan bahda cadaaladda sida uu sheegay suleymaan ayaa sidoo kale sheegay in xilligani ay muhiim tahay in hay-adaha caalamka iyo garsoorka ay ku dadaalaan sinaanta maadaama ay yihiin kuwii u xil saaran dabargoynta musuq maasuqa sanadkani waxay sameeyeen bahda cadaaladda la dagaalankii ugu xoogganaa abid ee dhinaca musuq maasuqa ayuu yidhi xeer ilaaliyuhu hadalkani ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ay maxkamadda gobolka banaadir ay xukuno kala duwan ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo haysta musuq maasuq aad u xoogan dhinaca kale golaha wasiirada ee xilsiihaynta oo 9 xubnood ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa shalay kulan ay muqdisho ku yeesheen waxay ku meelmariyeen 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay u soo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa qodobka 111aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa tilmaamaya dhisidda 9 xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo lafdhabar u ahay howlaha baarista musuq maasuqa lagu soo oogayo qaybaha kala duwan ee dowladda qoraal ka soo baxay golaha wasiirada ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha guddiga lagu soo xulay aqoon waayo aragnimo karti hufnaan iyo ammaano ayna kala yihiin maxamed cabdikariim ibraahim cabdiweli axmed cumar dr xasan khaliif xasan maxamed xuseen xaamud saciido maxamed xaashi mudane amiin axmed sheikh cabdiraxmaan mudane cabdulaahi sheikh abuukar mudane qadar axmed biiriye iyo saamiye saciid xuseen madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya ayaa 21-ka bisha 9aad 2019 waxa uu saxiixay sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba kadib markii baarlamaanka federaalka meel mariyey waxaana xubnaha guddiga madaxa bannaan ee shalay goluhu meel mariyey loo gudbiyey baarlamaanka si ay u ansixiyaan si kastaba ha ahaatee dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay inay musuq maasuqa ciribtiraan islamarkaasina wasaaradaha qaar ay ka bilaabantay iminkana ay doonayaan inay seefta leefto wasaarado badan oo musuq maasuq iminka faraha kula jiro islamarkaasina gebi ahaanba maxkamadda la saari doono waxaa soo dhoweyn culus loo sameeyey madaxweyne dani axmed madoobe waxaana soo dhoweeyey siyaasiyiinta ugu culus ee jooga magaalada muqdisho ay ugu badan yihiin beesha hawiye si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin oo ugu weyn yahay cali mahdi iyo xasan sheikh maxamuud ayaa soo dhoweeyey halkaasina khudbado xasaasi a laga soo jeediyay hase ahaatee haddii aan mid ka mida soo qaadanno madaxweyne dani ayaa waxa uu sheegay xamar amni iyo nadaafad midna kama jirta ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani oo ka hadlayay kulan soo dhoweyn ahi oo ay beelaha muqdisho u sameeyeen ayaa ka hadlay xaaladda siyaasad ee dalka arrimaha doorashooyinka iyo amniga magaalada muqdisho
waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee shirka Muqdisho ay tahay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya maadaama 4 sano mar doorasho la qabto si loo ilaaliyo xasiloonida dalka ayuu yiri. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya arrimaha la xiriira shirka dhulka Mareeb ayaa sheegay in dankooda uu weli u furan yahay sidoo kalena uu weli ku celinayo in doorashada waqtigeeda ku dhacdo si isla ogol ahi oo loogu gudbo walwalka ka jira dalka ayuu yiri. Waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan dhanka amniga waxaana uu sheegay in Muqdisho uusan ka jirin amni iyo nadaafad isla markaasina xaalka xamar uu u baahan yahay in wax laga bedelo ayuu yiri. Si kastaba ahaatee siyaasiyiin badan ayaa halkaasi ka hadlay. Cali Mahdi ayaa sidoo kale ka hadlay, Xasan Sheikh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi sanbaloolshe iyo xildhibaano fara badan ayaa halkaasi joogay. Soo dhaweynta loo sameeyey Axmed Madoobe iyo Dani ayaa aad loo soo agaasimay islamarkaasina siyaasiyiinta ayaa halkaasi isku wareystay. Si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta kale ee hadlay wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa, fadlan nala joog. Dhinaca kale, xog xasaasiyaha Goodax Barre oo sharaxaad yaab leh ka bixiyey sababta fashilka ardayda Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa shalay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, waxaana hadal hayn iyo shaki weyn ka dhalatay 8,550 oo arday oo imtixaanka ku dhacday. 90% ay noqdeen ardaydii imtixaanka ku gashay gobolka Banaadir ee magaalo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay inay jiraan sababo u gaar ahi ardayda imtixaanaadka ku dhacday ee gobolka Banaadir. Cillado u gaar ahi ayaa jirta waxbarashada gobolka Banaadir, saameyn weynna ku yeelatay wasaaradduna aad ayay ugu mashquulsan tahay in ciladaasi la saxo. Waa caasimadii oo ardayda imtixaanka gashay in ka badan 50% waxay ka yimaadaan gobolka Banaadir keliya. Waxaa aad ugu badan iskuulada ganacsiga oo ardayda bootinaya. Mararka qaar waxaad arkaysaa ardaygii oo waxba baran inta lasoo bootiyey iyadoo fasalka u dambeeya la keenay, ayuu yiri wasiir Goodax Barre. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay hadda tallaabo ka qaadi doonaan dhammaan ardayda dalkana system geliyeen dugsiyada hoose ilaa dugsiyada sare. Marka arday hadda kadib boodi karaa ma jiro, ayuu yiri. Taasina waxay sixi doontaa in ardaygu uu waqtigiisa soo qaato, laakiin cilad jirta oo aan ugu nimid oo la saxayo ayay ahayd, ayuu yiri. Wasiir Goodax Barre ayaa sheegay in ciladaasi ay u gaar tahay gobolka Banaadir oo tahay xirfad ay la yimaadeen dadka ka ganacsada waxbarashada. Waxaad arkaysaa iskuul aan xirnayn sanadkan oo fasalka 4 keliya ah. Marka waxaan dhacayo oo aad arkaysaan waa dadkii dariishadaha ka soo galay laakiin aan hadda kadib imaan doonin sababtoo ah system weyn ayaa sameynay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka. Dad badan ayaa su'aal geliyay qaabkii loo saxay imtixaanaadka dugsiyada sare. Hase yeeshee, wasiir Goodax Barre ayaa sheegay in sixitaanka imtixaanka ay aad baaraadegeen. In imtixaanka ay ardayda ka dhacaan waa in aysan ku guulaysanin sida loo saxo imtixaanka, halka maado ee qofkiiba waxaa saxa 3 qof kadibna waxa uga sii dambeeya qof kale oo eegaya sidii wax loo saxay kadibna kormeeraya. Waxaana sidoo kale jira dad kale oo isku daraya dhibcaha ardayga uu helo iyo hubintooda. Waxaana isleenahay sidii ugu quruxda badneed ayaa loo saxay, ayuu yiri Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo dib ugu soo laabtay dhulka Mareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Gaari oo qorqore wabdi hogaaminaya oo maalmahan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusa Mareeb kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal Xubno ka tirsan labada gole howl wadeenada madaxtooyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka madaxweynuhu uu ku tagay dalka Jabuuti oo la xiriirta xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale gaar ahaan dhanka dekedaha ayaa kusoo idlaaday guul iyo is-afgarad, ayaa lagu yiri.